ujeedada oo shirkan haatan iska kooyi wali buwaha wali cabasho ku eenaa gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed. Tan koowaad oo hadda ku cabadaan wali buwaha cadaalad darra oo beelan meela raaygeeka xukuumadda beelweynta reer Hadama gaar ahaan reer Shirmowga usa ka qoobaday 28 sano ee la hadhaafi oo usa gudoomiyaha degmada ku hay. Cadaalad darradaas runtii meel aad iyo aad aan hun iyo deerti oo runtii lagu sheekooy korno una mad county documentation badan ayaa ku soo binay 28 sanoba. Marka iyadu cadaalad darradaas ya jirti oo beelweyntan hata la ka hay ya hatana marka wali hatana gudoomiyihii balaaway in isku horseen runtii beeli dhatiye taas oo runtii sababtay in shirar badan una ka xaliyaan arrimogaas in una galna markii wali kale dhiiday in meel raay 100 shir hata ku badan yihiin intii una hata maartay oo una maartay maslaxa una ku weydiin dadka dhatiyo dad oo maartay hadee walaalanka is haysta in una meel raay wali waa muhiim ah in una maartay maslaxa dhadagna. Marka cadaalad darradaasi oo runtii beelan walbana ninka ogolaayna oo magaalada ah xagga shaqeeyahaatoy xag dhismahaatoy oo maartay dhismooyinka ee magaalada ku dareera oo walbana ninka ogolaayna xag shaqaale oo nin ogolaayna beelan meel raay beel oo wiino wali waha halgan dheer han marti runtii halgamadii magaaladan iyo maartay eeriyada ilaa iyo baydhab ilaa meel walba xoreeyay la ku bilaaw ilaa iyo maartay halgankii dheeray oo general xidid oo la galni arareedi hay la ku bilaaw oo ilaa iyo 600 iyo konton qof ama la qiyaasi dadte ku dhumadeen dadkaas madan ujeedadii oo ku weynaytii oo runtii wadanka madaxliin ka dhamaaday ama wadanka la difaacay wali haytay dadkii ku dambooyay in xornimo iyo cadaalad iyo helaan cadaaladii iyo xornimadii runtii ma helna meel aad iyo aad meel uu hadda maartay inuu ku faladaani inuu ku faladaan ya runtii gudoomiyaha runtii noogali waxyaabo waba uu anseeno dhowr jaraaska deyn inuu anseena una arrintaas meel yar ay kula hadalno arrintaas oo bal kula hadalno runtii wal hadda usa niqan ciyow amisa hadal ah mise ficil ah lamadiyo bar runtii ku wayni saas daraadii beelan beel oo la waha nabadeedu nabadgelyada ADAT iyo injeelna ilaa tan ka taliyaan maartay wal oo maartay rabshe ee ma ogolini magaaladan magaalada yar ilaa ay hato meel raay hata maartay ba dib iyo goobanka jarta in hatan dib kale linka si dar runtii una hata ma ogolini maana taageerana lankiin runtii dib weedoon ku roogan leena. Marka gudoomiyaha degmada runtii duqa magaalada Muqdisho duqa magaalada maartay Xudur buu degmada Xudur oo soo kumow marka nabadeynta in usugu qayb qaadado dadkan is jiido cadaaladan soo biyo wal all in ku baahanyayuu marka waba cadaalad ba soo bi way oo dadkii meel raay usugu dhaladi ee ba cadaaladan soo bi way adeelan kale usugu dhaladi kulli cadaalad in soo biyo mataawiyo. Marka dadkan beelan hadda inta roogta beeli oo meel raay doortiyo midii aad gudoomiyad degmada usufaday xildhibaannimo in doorti ku bacdi ya golaha deegaanka walii ba meel raay nasiib in helay in gudoomiyad degmada la ka dhaka. Markan tan kale walii diwaan gelinay marka dhacdooyin far badan oo runtii gudoomiyahaas runtii ma soo bi ilaa ay hatana oo nolol ka dadaalane si nabad ah oo wanaagsan in una in la hadalno in la fadheena ilaa hata una ku quursano runtii meelinka dambaytina wali ma deerna. Tan kale wali faday in ma la raay baaq andar madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan lafta gareen in usoo runtii arrintan si dhaqsahan fargeliya aan baahanna sababtoo meel la raay sideedaba dadka uulol albaabka ama aqlag aan saaxib ah intii walan dhayna ku hor iyo meel raay hadalayaan intii meel raay walan halayna ku hor walan halawnu ku hor yaa maartay yaa hadalayaan laakiin hoobo in wal halaawaan una runtii talagalka inana ma una reer nabadeeda ina ee magaalada nabadgelyo deganyi magaaladan runtii population ka degan 700 iyo ku erna saas ay tahay tan xaqi una kala hayna magaalada ma ku helo hayna
sababa me leeray oo hadee oo uu nusin sheegni daraadi uu nun kalaan marka uu wali leelana lan alaala lankii oo 98 ee oo degmadan ee ka dhaladi ama degan ama aan dhaladi kulli in me leeray cadaalad heela marka tan cadaalada me leeray wala horumarka la ka deeraw wala nabad gelyada la ka helaw wala me leeray walwalba maartay furan ee marka ee gudoomiyahaasi uu dhor jeer yashar la weelanay shirarkaas runtii maani qanciina taas ma doon waliba sababtay inuu media la hadalno waana aan sheegna ee meel raay bulshada ee runtii oo ee maartay beelan meel raay oo taageerayaasho ee ama maartay mar walba arintii ku warqabaan meel walba dunyada ku roogan in meel raay ee arintan ogaadaan waa wal macnaha wal muhiim ee aad linka baahanyiyo ona meel raay cadaalad aan baahanno cadaaladna meel raay laakiin inuu ku fadaanin ilaa hadda ku waysanna marka shirkayna kulli ee saasax saabsanay wala sidiyeeb wali jar anina nas sheeg oo la isla faham wala intaga jaru walaagi oo ileen dhabaate caqabad ee oo dadkan beelan ee tirsadaayeen dhangan walaalka ay hataa badi anina wali yar lay ka darsadee walaayo hore anaka darsada wali iina sidiyeeb dadka walaalka ee gaabalka hoob asle deg iniin iska la noolin ani samanaadan hadana lang hoob masuula ee taleer ani dadka walaalka ee masuulka ngayno ani usan samanaadan yaliin ku baahni hoob an samanaad waayaan dadko lay fagu goone markas talaga hay dhabaatadii walata qof ka sabre sabre walkasta ka sabre laakin hoob sabr shee ba dhamaad meeluma ku deeras hadda markasta maynas weeran may kulmaane maynas weeran antan dhabaate ee oo meelan ku jirta aawadii yaa horta dadkan intan ka kulmeen wali fadaane baag ee jeediyane dadku walaalka ay iyo meelan hadda ka kulansana ogaadayaana arantan aran fagu gooneena neega ka hayo marbadan marbad yakka sabrani arandi aran la ka sabar way sin yaan nagati markan wali fadaane usiga naftiis ogsinyi dadkan walaalka beele beelo oo hata fagu goone hata la kaay beelan reer shirmoog iyo tangatan taba fadhiida markan wali odsadaane madaweena dawladda koonfur galbeed in jeediyane lanka oo gudoomiyaha degmada ay ku tirsadaan dhabaatadaas anina nin dhaama migaaladan geesmaal ku baha koro dufeese hoobada dhaafta walkii kala fadhi taas daraadi hatan anni dadkii koomkan iskala noolay migaaladii dhaati ahaayatan anni oo ugdud laska abuuro ileen ugdud oo wilibeedlaankii walaale is diire murugwiin dadka abuuraasatan anni laska ka abuur horta mani fayle dab muslim mafadan wilib hata meel hungana noo deersi hay wali odsadaan arantan ololanti afdiyan bognel goobade hatta odsi la jeediyahayna dhabaato kale ma dhiin laakiin sa dhabaato ka dhiida daraadiye wal noo geysiyahay humaanta meel hungana noo geysiyahay saas daraadiye wali odsadahayna inni ololanti afdiyan bognel goobade afdiyan la goobado dadkan la fiiri abashidu sheegayaan hoob run ete hoob been ete horta loo ogaad arantaasa odsadaana antaasaaga gaabsade beelan may boor heer shirmoog abasho garaan heer oo maalmay on wali buu ah aan wadanka sadoolki ay xaqoq doodi ay xaqoq dujingu qofna qof oo kun dadka dhan dhalada qof la kuyu ma la anay may buu ah aan jinni haado aan baahnaay gudoomiyaha degmada sharaftalle mas'uulka in ee geesan in ku ahdi mad badan aragni milka sahiij ee ka taala wal badan adduudi wal badan adduudi dilad ku leeyin degan maayna le lambeer dad ha galeenagan lambeer dad ha gali beer lanko kal ha galeenagan wadankan wuu asal lahay wala ku wada dhamaaday dibad dheef jinni ka wada fadaay tiyaha ayaa waayn wada dhamwadana maan wada doogna nidaamka iyo nay kala dambeynta in lika dadaaluu gudoomiyaha degmada wayara noo ahdi saas daraadiya 98-ka hudur degan naftiis andiya in sheegu hayn anta nafiir saasoo in sheegan
ونما إمباهنا عدالة وناك وذا شقين إسلامنا ما يهلنا ما كل يوم تنسي أو هذا صور جرو وارلك بنش أو ما إيه وار مارك تاي معلوم البيالو مارك ميل المول تاوي أسيم جماعة قريوا أيت مصيب إلهي كيريد وارلره لانكن لانكو تولكو كدال ديا هاي تورشيدس داتكن الله هاي gudu minme helwaane dhatuu wa ku heli dadkii jeega sayd dadkan min cadaalad talo hay marka tan dadkan abashadu ku in runti oo marka lan anta tawlan shaqala e marktay gabalkii somalaya aan e sans dimblaan e luku kubi lan hatan lan she e linjeen dadkan ajar langkaso bin usiga layu langkala aad ma kale gudoomi gobol hol erfadi wala una tirsadaano baher digmalay ma ah mar korta qaabka sajjara marka taasa maartay kulli madaxweena konfer galbeed dawladda konfer galbeed ya ogaysiyaan in arantum war lugu qobada amar ilaahay ngajara umutliin adaal fala sida diinta dhakaas muslimnimada baka jeerta banaadignimada baka jeerta sa banaadignimu hayna la dhagmo hay umatan walaa ku abadaasan runtii aw wa billahi tawfiq